odayaan qaraabana waa isqabay Nairobi gudaheeda hadda uu mootan yahay wuxuu yiri sagaal bari halay uu kaadiyo in Hussein aad in badan buu iswaalay sagaal bari halay qabto sagaal bari 99 ku weeyahay maxaa laga joogaa labaatan iyo sagaalkii bari maxay noqoto labaatan iyo dhowr sano xamaana yeelay masaladiinu baan kala hadalay u baxana qayb wuxuu sagaal bari baan ku qabtay dad noolaato marka wuxuu dhan baasaa iska ahaa ha ku mashquulina maqaatiyal bay leedahay ragga xataa hawsha wax kooga way fadhiyaan qaybo ka mid masaajidka hadda laakiin si dhexgeli maayo sayidka lagu kari waayo sixir koonfurni ku sixir badnaa baa loo fadhiisiyey iyo galbeed haradiga dusheeda loo fadhiisiyey waa lagu kari waayey taariikh la yaqaano wey sagaal bilood buu awaaro fadhiyay ninkii laga keenay harar suu sayidka u sixiro waana tabliiqan marayba duqay iga sheekeeyeen ree awaara amaat alawliya xubaab yahay awliyada karaamaadkeeda iyo fadlihim wanaagoodii qiimooda in la sheego karaamaad waa jamcu karaamatin alawliya waa jamcu waliyin fadlina waa la yaqaana karaamadu waxaada loo jeedo waxa weeye waa dhacdo ama fal ka baxsan caadada iyo dhaqanka basharka waa xaalad iyo dhacdo ka baxsan awoodda basharka caada ahaan in ilaahay subxaanahu wa tacaala adoon mu'mina ku xoojiyo ayaa la yidhaahdaa karaamo la yidhaahdaa xaajo iyo baahi marka jirta alla u keena ama ruux muslima iimaankiisoo daciifa lagu xoojiyaa saa darteed saxaabadii xilligay noolaayeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waagi dambey mutaakhiriintu yimaadeen taabiciintii atbaacu taabiciin karaamaadku waxay badnaayeen fi lmutaakhiriin limaada waxa weeye iimaanka iyo yaqiintii saxaabadu waxa weeye xoog badnayd umaysan baahnayn wax badan oo xoojin oo dhudhuujin yaqiintooda aad iyo aada u buuxday iimaanka qanjaha joogay way genginaayeen hawshoodu dhiil buuxu ah saa darteed waagi dambe mutaakhiriinta atbaacu taabiciin wixii ka sii dambeeyey ilaa yowmina hada karaamaadka dhaca badankood waa taqwiya xoojin iyo ilaalin ruuxa muslimkee daciiful iimaanka lagu xoojinayo haddii aan la siinin inuu inxiraafo ama dadku ay shakiyaan ama asaguba uu xogow gabgableeyaa laga baqayaa uu gebi dhaco taasayba ku timaadaa qadiyadaas marka karaamadu ha moodin keliya inay tahay wanaag ummadda aa dheer tahay ee in badan oo ka mid a adaa lagugu dhowrahayaa lagugu ilaalinhayaa atbaacda ku raacsan baa iimaankooda lagu ilaalinayaa bal mar wax ka maqraati kacaysaa inaad daciiful iimaan tahay ood u baahan tahay in lagu xoojiyo haddii kale shaki baa ku gelaya yaqiintaadi baa daciifaysa in lagu garab istaago xuduud lagu siiyo lagu tiiriy aad u baahan tahay ama abubakar iyo cumar iyo cuhmaan iyo raggii cuslaa karaamaadkooda waa iska yaraayeenba weli mutaaqiin aad arkaysa waa 100 karaamo loo sheegayo waxay maqraati ka tahay buu yihi shaikh islaam ibn taymiya dacfi iimaanihim kuwaas kitaabka alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan ka akhriya maxaa yeelay yaa u baahan in xogu lagu xoojiyo ambiyadu goormay mucjizo u baahdaan saad u fahantaan masalada ambiyadu waxay mucjizo u baahdaan ilaahay baa isoo diray oo rasuul baan ahay xaq baa layla soo diray marka laga dhagaysan waayo hee oo laga diidaa lagu xoojiyaa mucjizada ma tamiso ma haddii nabiga markiiba laga yeelo haye nabi allow horaanba waan ku naqaanay inaad saadiqul amiin tahay wax kaa fiican adduunka ma jiro waxaa la timidna xaq naga dhe oo horay loo gala diinka looma baahno taxaddi iyo horaysi iyo carriya waxaan sameeya sameeya looma baahno haddii yaqiintaadu ay buuxdo ooma baahnid in lagugu xoojiyo karaamo lagugu xoojiyo mararka qaarkood way noqotaa shahaada calaa quwati aliimaan way noqotaa laakiin haaliban waxaa loo keenaa culimmadu leeyihiin taqwiyatan liliimaani aldaciif sheekh islaamna wuu keenay adilo u keensaday waana runtii marka nadariyadda ah innagu wixii karaamo waxay tustaa aw xasaan raggale inuu ka fiican yahay hawshaas iska ilaaliya hadday sidaa tahay taabiciinta ka karaamo badnaa saxaabada dhacdooyinka karaamada taabiciinta u sugan ee laga soo guursho
ee boqolaalanka ah saxaabadu waa wax yarba laga soo guriya Abu Bakar oo dhowra, Cumar oo dhowra, Cali iyo Cusmaan oo dhowra, Ansaar hawla yar weey. Karaan badnidu marka haday keenayso inaad ummada ka fadhi badan tahay waxaa ka imanaya ya saxaabada in laga fadhi badan yahay hawsha inaad fahantaan weey. Hawshaasi marka qaalibku waa sidaa mararna waxay tustaa cala quwwati al-iman wa quraanka tilmaamay hawlaha iyada. إذن كرامات الأولياء مركز شيء جروي ولقونا إلهي باتلمام الدونة ولقو وأحد كجعل كأي قريب كألا أدوبة ولي الله إله ذا وحان اللوجي ذا وأظنك صالح إلهي عابدة ولأن ماذا مركز وحل الشيك تم معها واتلمامه وحل أرد شرم معها واتلمان لقاه ليه أدكو تلمانايس مدك لكرامته وحال أدوك أكتهي أما أت شيئاً كرتبه ما وافل إلى هيك وعاونه يو مصلحة دين ضوته حل أودعي حل من أدور وهن ويدو ومن كرامته وحاكم ذا إن عندها كالبحو إنها ما كالبح وأنا كالبحي تاس كرام ما تهذب مقص وسحر لكاس وكاهن وعراف جنبوته كل ينيا جايين شيئين كرامته وحويه أدون صالحة oo ilaahay hawl uu ka warqabin uu ku kaalmeeyay ku sharfay ku qadariyo ku xurmeeyay xilliga iman iyo qaab ay u imin midna ma yaqaan mana sheegan karo laakiin hawsha ay dad ziyarada bixin weydaan hal ruux in ka noolaan mahay he dadka jinba lagu leen jiray shayaadin iyo ruuxanbadka lagu laaya sadarteed caam Soomaali waxay yidhaahdeen abeese iyo culumada culumada dadka kibay kugu leysa abeesana dhul ee kibay kugu leysa kugu disha abeesadu arteen carada u eegta adoo iska socdon bay ku sagri maba arkaysa xadig xadig gargarlan baad moodi oo iskaga istaag ama ka talaabso ul baad mood ul ka taala ay ku sagriisa abeesu marka carro ee kibay kugu dali dhul ee kibay kugu dir wadaadan waxay dhee dad ee kibay kugu dad baad moodi dadna ma waxay waa balaayo kub shahada u diid waad maqanta gowradu ka soo doonad in intiraad waad maqanta haynta saaka ziyar loogu diil libaxan ba dhax fariisan ha waa culuma iska dhaadu culuma iyo awliya minna ma kuwaas waa maxay mushrikiin bay u banaayeen shayaadin ku shaqeeysto dadka ku laaya kutubti sixirki ibraahim laga baran jireen ay wateen aba hada u xareysnaa sanduuqyo aan la taabanaynin وساعة الخبر معشر الفلك ميزان البروج شمس المعارف ديرب الكبير الصغير أوفاق الغزال كله يقبح الكبريت الأحمر كتبت مئة تقانا نيروبي بيالات أولوغو إيبيا بمباسي دوبانيين سوماليانا بطبي كأهاي كتب التحذير ملوك الجان بي برانشري sida loo soo dajiyo buqorada jinka qurbaan baad u sameeyin waad u gaaloobi shirki baad ku dhici kadib xisaab hadda aan sheegin baa lagu sameeyin kadib waxa weey hadda waad noo gaalowdo si fiican baad nolosha qeyso hadda meel baan ku saaranay maxaan ku qabanaa hadda ku war markaysa wahabiis indhaha cadcad naga laga dhigo wadaadi wahabida ay Soomaali waaga ku cusbaayeen kacdoonkii dambe kacdoon badan baa Soomaali wahabiyo ma hawla yare kaalonka dambe 70 soo bilowday wadaadii u roroona kulli sixir baa lagu baabiyay badankood mid la sixiro mid la kala tuuro ya ka dambe hawshaas qadiriyo iska ilaaliya nimanka raaw ana wadadka hadda oo yogeedeen baan dhahanahay nimanka wadaada aha illa marxib rabbuhu dadku waxay ku leen jireen kutub la yaqaano wadaadii waga ay sixiray ila aminka waxba ka sii wasi loo dhama ayagu meel u socdaan iyo meel ay ka socdaan aan garayn in barxata ay joogan barkood joogaa tusaale waxa kugu filan wadaadkii booranka ee siyelo ila dhulka ay booranku degaan dacwada ka waday Shaac Abdalla magaciisa muxuu ahaa wadaadka day sixireen magaciisa baa iga maqanay Shaac Abdalla magacaas wadaadkan uu ku magac yahay asoona sixib baa la dhigay hadda waali iyo miir qab waa la kala garan laaya
وهذا رب بنبازا وحوق ومضى وحتر تري جري ولا دقي شيخ وين بيسكو ثابتن بالغودي وهذا عن قرابة نواس قبائل نيرود كده هذا هذا هو موتني هاي وحويلي سجال بري هل يوك هذه هنا حسين هذا بضم بسوار سجال بري الله يقبض سجال بري 99 كويه هات حلقة جوجا لواتني سجال كبير معين غط لواتني دور سنه هم أن يجي لهم مسألة دينهم بنك الله هذا اللي وبحنا قيب حول سجال بري بنك وقبت ضن ولا تو مركا وحورن باسايس كأها هكو مشقولين مخاطيا البيلد رجع حتى هوشة وحكوا جواي فدي عن قيبة كمد مسألتك هذا لكن يسيد عقلي معي وحاول يكلا سارة ضدك أهل الخير كأيهيو نيمك توقتا يا خوانا داها إيه ضدك كلين هي جن يا شياطين يا الروحان لسود تشيو لعابده رأوا هذي مركا هوشة كو حمادان ويا أري دبانا حالي حمام بانك بحنايا رأوا أن شعل هاي وعلوم الدرك لكن أيها جاكان أمضى باشا كدايان بان ربني سيد كالوكر واي سحر كونفرني كو سحر بنابا لوفرسي يا قلبيت هردك دوشة لوفرسي والوكر واي تاريخ لا يقانوي سقال برود بو اوارف دي نينك لغا كان هر سو سيد كو سحره وانا تبليغ عن مريبة دقيقة شكايين في اوارا ما انت تريغي سنين توق باهي هوشان لا شيك ما هين كمان دي با خطر قل هاي مركا هولا هولا بدون وشروي انت هو فانتين بانو مالي هوشا هول شرتي اهي نينكي فرقا هذا با فرقا وضك والا وضي يميت وحبا قسليني نيول ومر بو يميت وحنو قسو هرية نمتشر صماري با قسو هرية سي وحان انجريس با صويا بيا باي وحوتيني مدى اسكت داي او نيول بهوشا سيوال اسكت داي تحسينات هذا مركا يا الله كحدنا شهادو وحبضان بو كتريا مدك لو مقاديرو لما عبصدو حب يبي ماني كذا يدبا واحد مر الله يد يا كهر لقرشيو لقدري مركا فولي نمر الله وبانا حق والله عبارة وحي ددالي يا ديار قرو ايو اسباب تو لقاتان لما يريستو لما قابصدو مركا وش الرأو هذا كحمادان يا شيخ كنت تايد انت كتب تاسي كما إذن كما فهم كرتان وإن معلن خبير ومده وشان سو وذي الرقعة دا إذن أخرية دي كليد وإذن كأسكد دي لهايب كو بمبانة دا يمينة دا ونوحان مقلج جرين ننك خلطة مر لباد مخلطة خلطة ما خلطة مو مر كاطيق إزال لها دا يمر إزدا مرت هين هذا يقولك عدب دم ما خلطة ميس كتب تنواسدا هذا نين حريف ومهير ووصن كبارين أدا إسكو الدلي إسلام تضيع عرفة تقبل الله بي مركا وي والله آخر السالة سي هذا وي كدر تو ويب لغا برتاجرة سحر نوع ولي وحنا سحر الأسود ويقان سحر السفلي ميلا لغا برتاجرة كوريا ريال وصوماليا هذا وضوضا عركا يوميلها جوجل كأنت وحكسوا آخرين إن السحارة نقضان بدون هيا يوادو ولك يقول يمدو سالي ويدي بروج كذا باين النصيب كذا باين أيان كذا باين ضد مقشو يعرف كذا في رنا بريان ويكسر حتى برا بلوجدي وسحر بلوجي اسكي إلى عليها وجاز